bandhigga carwada sagaalada ee ganacsiga Somaliland oo toddobaadkii u dambeeyay ka soo cotay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa la soo gabagabeeyay habeenkii xalay ahaa, waxaana munaasabaddii lagu soo xidhay carwadaasi ka soo qayb galay inta badan ganacsatada Somaliland, bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo mas-uuliyiin ka soo cotay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheikh Maxamuud, iyo xubno ka tirsan rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo munaasabaddii xiritaanka ka hadlay ayaa sheegay in muddadii ay carwadaasi socotay ay soo booqdeen dad aanay filayn, iyadoona lacagta dhex martay muddadii ay carwadaasi socotay ay gaadhay $2 million sida ay sheegeen. Dadka soo booqda carwadani waxa ay yihiin 74,000 ilaa 80,000 oo qof. Waa 74,000 ilaa 80,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay 1.5 ilaa 2 million. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan soo karo carwada waxaa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeenada ah, ganacsatada ah, iyo maalgashadayaasha gudaha iyo dibadba joogta aan kusoo jeedinay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco inay tahay meel u qalanta in la maalgashado, loo soo guuro, laga furta xarumo ay yaallaana wixii kasta oo u baahan ganacsi loo sameeya. Hawshan waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 bilood iyo bar ama 4 bilood baan ka shaqaynaynay. Tuudi badan baan ku bixinay, rag ayaga halkaa fadhinaa ee guddiga filinta, nina xafiiskiisa ka muxaadirin. Hawsha danta guud iyo carwadaasi u qabsoomi lahayd baan u habeen iyo maalinba u guculaynaynay. Qaybihii ka qayb qaatay dhammaantood oo nagala qayb qaatay hawsha adag ee dhowaan maalmo dhaweyto iyo muddo dheer ba ahayd Riyo, muddo dheerna ku taamaynay ka guddi ahaan iyo ganacsata ahaanba inaynu mar uun suuro gelino inaynu tusno carwadaas inaynu qaban karno, waan u mahadnaqayaa. Ay ugu horreeyaan runtii ganacsatadii waaweynay ee halkan la fadhida caawa martida ku ah xubno isugu jira ganacsato, salaadiin, iyo madaxda gobolka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddadii ay carwada socotay ay wax weyn iska bedeleen suuqyada ganacsiga ee Burco. Shikalaha dheernahay oo heerka ahaan dheernahay waxa weeyaan anagu barodhigti kumaad naa soo bandhigin halkan, laakiin waxa weeyaan anagu waxaan ku soo bandhignay si aan bulshada uga faa'iidayno, carwadana u dhiirigelino in aanu lacagta iyadii anagu aanu lahayn inaanu dayno 120 diskoon aanu dayno. Dadka dalkanihi ay dalkooda maal geliyaan oo ay lacagta ay hayaan intay u rari lahaayeen meel kale ay dalka maal gashadaan oo warshado ha noqoto ama wax soo saar ha noqotee. Midan oo kale hadda wax ku qoraya magaca Somaliland oo waddanka laga dhoof waxaa ka jira sababtaanus aanan ka abaalgudi karin sida adeegyada aanu bixinno ay dadku uga helanayeen muddadii ay carwada tani jirtay. Waxay muujinaysaa intuba dareen weyn bay ina gelisay oo dardar gelinaya ganacsiga iyaga. waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Somaliland, iyagoo u soo bulbaxay runtii kaalin ka tilmaaman xilliga kan aynu ku jirro iyo waxqabadkeeda. Carwadan sagaalaad ee Somaliland, qaybaha shirkadda ee ka qayb gala waxaa ka mid ah shirkadda Somtel oo ah shirkaddii dadweynaha. Shirkadda Somtel $3 baa bisha oo dhan lagu hadlayaa, waxaana laga yaabaa haddii dhalinyaradu $5 ay ku shubtaan bisha oo dhan inuu internetka ku filan yahay. Carwadan waxaan kaga qayb qaadanay internetkii oo 4G aanu discount fiican samaynay, home router oo ah yacnii internet cusub oo loo isticmaalayo xafiisada, guryaha, iyo meel kasta loo isticmaali karo wireless ah, isagana bilaash baan ku bixinay. Adeegyada Haas Petroleum marka waanu kaga soo qayb qaadanay. Carwadana waxay u martigelisay dadka kan ruut ganacsiga maamulayay iyo barnaamijkan si wanaagsan oo habsami leh oo gobonimo leh way run ahaantii u dhacday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddida rugta ganacsiga, ugu horreeya guddoomiyuhu transaction kaala ka dhacay iyo bulshada intaa leeg ee wax kala weydaasatay. Waxay soo jeedinaysaa ama ay macno ka samaynaysaa meeshaas ama waddanka ama magaaladaas inay ka jirto waxa la yiraahdo potential investment. Rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, ugu horreeya guddoomiye Mustafa Sheikh Maxamuud
oo aan uga mahadnaqayno runtii kartida iyo dadaalka ay geliyeen in carwadani burco ka qabsoonto indhaha caalamka oo dhammina iyo maalgashadayaashuba ay burco ku soo jeestaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad aragtaan siday nabadgelyada inuu fadhino iyo siday nabadgelyo inoogu qabsoontay carwadii. Marka aad iyo aad baa inoo deeqday carwadan aadka iyo aadka u ballaaran oo u mahadcelinayna dhammaan dadkii ka shaqeeya la koobi karay ama ganacsata ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan mid walba waa u ducaynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala haydi sharfo koowaad maadaama sideed inaga horreysay deenana waxaanu leenahay maadaama aynu magaalo madaxdii labaad mahay inaynu sideeda dambe aynu yeelano inaguna waa inaynu gobolkani noqdaa gobolkii beeraha waa inaynu u diyaar garownaa bandhigeena labaad inuu noqdo wax soo saarka qaranka waa tana baahida aynu kaga baxayno iyo duruufaha dadkan iyo dalkan ku gadaamin fursaddii maalgashiga gobolka Togdheer magaalada Burco iminka way furan tahay oo insha allahu tacaala maalmo dhow waxaan isleeyahay dadka doonaya inay maal gashadaan maalmo dhow way ku adkaan doontaa war fursadda ka faa'iidaysta ganacsatada iyo qurba joogta iyo cidda maxay tahay reer Soomaaliland iyo geeska Afrikaba fursado badan baa ka furan iminka gabagabadina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey xubnihii kala shaqaynayay rugta ganacsiga qabsoomidda carwadan sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco. Shaafici Maxamed Ibrahim, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.